وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا kulanto aan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo todobaad walba markaan oo kala aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho todobaadkan barnaamijka waxbarashada waxaa noogu martay Cabdikariin Yuusuf Cabdulle oo ah arday wax ku soo bartay dalka Turkiga sidoo kale ah cilmi baar madax bannaan arrimaha Soomaaliya iyo Turkiga ka falqooda markii hore ku soo dhawaaw Cabdikariin Yuusuf barnaamijka waxbarashada waan kaaga mahadcelinaynaa ee waqtigaaga qaaliga aan siisay adiyad baa maasunta Cabdiraxmaan fursada ay siisay si aan ugu warramo arrimaha waxbarashada la xiriira Turkiga iyo Soomaaliya waa mahadsantahay intii aan u gudagalay toobageena ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga waqtiga uu soo bilaabay hadii aan ka bixino hordha 10 sano ka hor markii ugu horeysay Soomaaliya waxa soo gaaray madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan xilligaas oo Soomaaliya ka jirtay abaaro baahsan oo guud ahaan dalka Soomaaliya ku dhuftey wixii intaas ka dambeeyay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa noqday mid aad u wanaagsan waliba markii loo eego dhanka waxbarashada hadii aynu u gudagalno barnaamijkeena Cabdikariin si guud waxaad faahfaahin naga siisaa sida uu ku bilaawday xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga dhanka waxbarashada waa maasantahay Cabdiraxmaan runtii intaanan u gudagalin xiriirka waxbarashada waxa haboon inaan ka soo bilaawno si guud xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya sida uu ku bilaawday sanadkii 2011 waxaa Soomaaliya ka dhacay abaar aad u baahsan wadamada noo soo gurmaday xilligaas waxaa ka mid ahaa wadanka Turkiga oo runtii abaal walaaltinimo aad u weyn na gashtay waxa markii ugu horeysay na soo booqday ra'iisul wasaare xilliga ahna madaxweynaha Turkiga ee hadda mudane Recep Tayyip Erdogan isaga oo nala soo gaaray kaalmo aad u badan intaa wixii ka dambeeyay waxa bilowday xiriirka labada dal oo nisi xoogaysanayay marka loo fiiriyo diblomaasiyadda kadib sanadkii 2011 kadib waxa sii xoogaysanayay xiriirka labada dal ee dhinacyada siyaasadda diblomaasiyadda waxbarashada arrimaha bini'aadamnimada wuxuu ku bilowday xiriirka waxbarashada ee Turkiga booqashadii uu noo yimid madaxweynaha hadda ee Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu yimid marka ayuu la bilowday xiriirka waxbarasho runtii wuu sii xoogaysanayay meel fiican ayuuna hadda marayaa hadii aad la socotid dhanka waxbarashada ee Turkiga iyo Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyay waxa ahayd in ardada aadaysa dhanka Turkiga ay ahaayeen kuwa aad u tir badan ma jiraan xiriirro toos ah oo ardada Turkiga aadaysa iyo Soomaaliya ururo markaas u xil saaran oo ka shaqeeya arrimahaas waa maasunta Cabdiraxmaan runtii waxaan rabaa inaan marka hore faahfaahin ka bixiyo qaababka ardada Soomaalida ay ku aadaan dalka Turkiga waxbarasho markay rabaan waxa si aasaasi ah waxaa jira laba nooc ayaa jirto oo Turkiga ku dhugu aadi karo nooca koobaad waxa weeye ardayga in uu jeebkiisa ku baxo oo dalka Turkiga uu ku aado waxbarasho private ah oo isaga uu iska bixinayo isaga uu iska dabareeyo nooca labaadna waxa weeye ardayga in uu ka helo minxo ama deeq waxbarasho inuu ka helo dawladda Turkiga labada noocba ardayda Soomaalidu way ku baxaan laga soo bilaabo sanadkii 2011 ilaa iyo hadda oo 10 sano laga joogo xilligii xiriirka labada dal oo si qoto dheer u soo bilaawday waxaa jira labadaas nooc oo ardayda Soomaalidu ay ku aadaan dabcan marka loo fiiriyo heerka waxbarasho marka la isbarbar dhigo heerka waxbarasho labada dal iyo tayada jaamacadaha labada dal marka la isbarbar dhigo
ومانقل إن أرضي الصومالية كسي بطان إن تركي قدون تان واحد برشة ويلي بس خاصة واحد برشة صار وبدن هيرك ماستر كا إلى بيجري قدون تان رنتي أرضي وأدا تركي وح وبديهن أرضي كبح داق واحد برشة كبح داق وبديهن داق ذا واحد برشة أو دولة تركي بحساب وأنا داق واحد برشة أو لقعد صدا online laga codsado oo aysan cidna loo si dhaxmarin oo cid loo si dhaxmarayo iyo cid dhaxda ku jirta dawladda Turkiga iyo ardayga baxay aysan lahayn wax u dhaxay aysan lahayn marka labadaas qaabood ayaa loo aadaa Turkiga waana maangal in marka la fiiriyo tayada waxbarashada ee labada jaamacadood ee labada dal jaamacadaha labada dal marka la fiiriyo in ardayda Soomaalida ay u sii bataan dalka Turkiga inay aadaan waa mahadsan tahay marka laga soo tago ardada wadanka Turkiga uu aadeysa waxbarashada waxa jira Turkiga laf ahaantiisa in gudaha dalka Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyay uu sameeyay goobo waxbarasho aan la socono iskoolo waaweyn iyo goobo ugu talagalay inay ardada wax ku bartaan maxaa keena marka in ardada wali ay aadayaan inay aadaan Turkiga runahantii dawladda Turkiga waxa ay naga saaciday inay noo fududeyso in ardaydeena ay ka helaan deeqo waxbarasho dalka Turkiga si ay uga soo faa'iideystaan tayada waxbarasho ee dalka Turkiga si sida la mid ah sidoo kale waxa ay noo keenan waxbarashada Turkiga ay ku dadaalaan inay sidoo kale dalkeena noo keenan sida aan wada ognahay hay'adaha waxbarasho ee dalka Turkiga ee hadda Soomaaliya ka shaqeeyo waxa ugu badan hay'adaha waxbarasho ee dugsiyada sare uma badna mana gaarsiisna heer jaamacadeed marka laga reebo hal jaamacad kaliya oo Turkiga uu maamulo oo arrimaha caafimaadka ka shaqeeyo runtii way jirtaa fursado badan way u abuurtaa ardayda Soomaaliyeed ee dugsiga sare dhiganeysa in tayadii waxbarashada ee dalka Turkiga taare loogu keeno dalkooda loogu keeno waana arrin aad iyo aad u wanaagsan oo wax badan ka tari doonta xiriirka labada dal ee mustaqbalka laakiin saas ay tahay haddana ardayga marka uu dugsi sare dhameeyo waxa uu u baahan yahay inuu helo fursado waxbarasho oo aad u tayo badan si uu uga faa'iideysto una kordhiyo aqoontiisa ugana faa'iideysto tayada waxbarashada ee dalka Turkiga marka la fiiriyo jaamacadaha Turkiga ay noo keenaan ilaa hadda waxa aan ka warqabaa oo kaliya in ay jirto hal jaamacad oo dawladda Turkiga ay gacanta ku hayso Soomaaliya ka furan jaamacadaas oo ah jaamacadda arrimaha caafimaadka lagu barto loo yaqaano jaamacadda caafimaadka loo yaqaano ee ku dhex taalo iskuul isbitaalka Digfeer ku dhex taalo isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan ku dhex taalo runtii jaamacaddaas waxa ay abuurtay fursado aad iyo aad u badan si loo helo xirfadlayaal caafimaad oo gaarsiisan heerka tayada looga baahan yahay si loo maamulo loona socodsiiyo isbitaalka Digfeer loo socodsiiyo runtii jaamacaddaas iyo isbitaalka oo isku lamaanan waxay ku soo kordhiyeen dalka waxa aad u badan ayay ku soo kordhiyeen waxa ayna keeneen in la helo shaqaale caafimaad ama xirfadlayaal caafimaad oo ku takhasusay tayo aad u sareysana leh marka laga reebo in jaamacad caafimaadka la xiriirta ay keeneen dabcan ardayda Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed way u baahan yihiin fiildyada waxbarasho ee ka duwan caafimaadka aanan ahayn maadaama dawladda Turkiga wali aysan noo keenin ama aysan noo keenin caafimaadka ka baxsan jaamacadda aysan noo keenin wili ardayda Soomaaliyeed waxay baahi u qabaan inay ka faa'iideystaan si inay ka faa'iideystaan waxbarashada Turkiga ayna aadaan Turkiga si ay wax uga soo bartaan taas ayaa keenaysa iyada oo muassasad waxbarasho oo Turkiga noo keenay dalka uu noo keenay in ardayda Soomaaliyeed ay wili si aadaan dalka Turkiga waana sabab maangal ah in Turkiga la aado oo waa ardayda Soomaaliyeed waxay ka soo faa'iideysanayaan kala duwanaanshaha dhaqan waxay ka soo faa'iideysanayaan tayada waxbarashada dalka Turkiga waxay ka soo faa'iideysanayaan weyniga xadaaradda dalka Turkiga ayay ka soo faa'iideysanayaan runtii waa wax aad iyo aad horumar leh oo dalkeena wax badan ku soo kordhinaya waa mahadsan tahay waxaan ogsoonahay in Soomaaliya iyo guud ahaan goboladeeda inay leeyihiin wadamo badan xiriir la leeyihiin oo marka laga soo tago Turkiga adeegyo badan oo waxbarasho iyo adeegyo ka baxsan ay waxbarashadana ay siiyaan Turkiga muxuu kaga duwan yahay wadamadaas kale adeegyada siiya Soomaali ay ku doorbidaan ardayda Soomaaliyeed inay waxbarasho u aadaan dhinaca waxbarashada marka aan ka eegno dabcan
تركيا وو نجد دوين يحي دلالك كله وو نجد دوين يحي وحو نجد دوين يحينا وحو نجا أو لبضل أو إسلام سكوا نجا أو حرير عدو قتدار سياسياتي وحشلة نجا أو هنتي هذا مدة طبعا سنة لجوجو مدة طبعا سنة تركيا الصومالية حرير حوجن أردن كوحبرشة سياسية إلهاين sababahaas ayaa keenay turkiga inuu inooga duwan yahay waxa kale oo dheer oo turkiga uu inooga duwan yahay ee wadamada kale inooga duwan yahay waxa kamid ah ee waxa kamid ah in turkiga uu siiyay dadweynaha Soomaaliyeed uu siiyay fursado waxbarasho oo ka badan dalalkaas kale ka badan laga soo bilaabo 2011 ilaa 2012 ka sano ardayda tirada ardayda Soomaaliyeed ee Turkiga aaday waxbarasho u aaday oo waliba dayaq waxbarasho ku aaday waxa loo qiyaasaa inay yihiin kumanaan arday inay yihiin loo qiyaasaa inkasta oo sidii la rabay inaan uga faa'iideysan marmarka qaar la dhigi karo laakiin hadana fursado aad u fiican oo kumanaan fursadood gaaray ayaa la siiyay dadka Soomaaliyeed kumanaankaas fursadood waxaa loo siiyay deeqo waxbarasho sidoo kale waxaana la siiyay fursad in loo furo albaabada jaamacadaha Turkiga oo na loo fududeeyay ka Soomaali ahaan shuruudaha lagu galo jaamacadaha Turkiga in loo fududeeyay waxaas dhan waa abaalka Turkiga ee gishteen dalka Soomaali ee gishteen waa abaalka Turkiga ee gishteen mustaqbalka Soomaaliya waana runtii wax in looga mahadceliyo mudan oo aanan lala barbardhigi karin dalalka kale ee xiriirka nala leh een ma sameeyeen Paris ku aadan ardada sanad walba Turkiga ugu aada waxbarashada iyo kuwa sida rasmiga oo dhameystay waxbarashada runtii waa jira ee cilmi baarisyo laga sameeyay waxbarashada dalka Turkiga ee ardada Soomaaliyeed marka ay tagaan dalka Turkiga waxa ay marmarka qaar kala duunaashaha dhaqan iyo cimilada iyo isbeddelka ku yimaado ayaa marmarka qaarkood waxa ay sababtaa in ardayga oo waqtiga loogu talagalay ku dhameysan waayo waxbarashada uu dalka Turkiga u tagay laakiin number aad u fiican oo aan ku qiyaasay inay haddana boqolkiiba boqol ku dhoweyn inay aysan ahayn inay ku dhowdahay boqolkiiba boqol aan ku qiyaasayo ayaa kasoo qalinjibiyey dadka badanaa aada Turkiga waxay u badan yihiin dad waxbarashada intay kasoo faa'iideystaan soo qalinjibiyey waxbarashada soo dhameysta kadib dalka dib ugu soo laabta si dalka ay ugu kordhiyaan waxa ay dalka Turkiga kasoo barteen way jiraan number aad u yar oo waxbarashadooda aanan dhameysan ama ku guuldareystay inay dhameystaan laakiin marka loo fiiriyo nambarka inta soo dhameystay kasoo liibaan dalka Turkiga ee dalka dib ugu soo laabta marka loo fiiriyo waa wax tirabeel ah oo aanan la xisaabsan karin si fiican weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed barnaamijka waxbarashada si toos ah kaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho barnaamijkana waxaa marti nooga Cabdikariin Yuusuf Cabdulle haddii aan u soo laabano su'aalahaana xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga marka loo eego 10 sano ee u dambeeyay dhanka waxbarashada waxaa muuqatay in isbeddel jiray taasi haddana weli baahidii gudaha ee waxbarashada ee Soomaaliya way jirtaa ma ardadii wax soo baratay ba fursadihii loo baahnaa badalka aanay ka helin mise ardadii yaaban muxuu ahaa fahankii ku aadanaa in fursadihii ay ka helaan dalka ayaba aad u yar waa maasantahay Cabdiraxmaan runtii waa su'aal aad iyo aad u qiimo badan marka la fiiriyo 10 sano 2011 ilaa 2012 u dhaxeysay xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya aad u sii xoogaystay dhanka waxbarashada runtii waxa la geliyay dadaal aad iyo aad u farabadan baa la geliyay dadaalkaas oo keenay inuu aad u xoogeysto xiriirka labada dal u dhaxeeya ee arrimaha waxbarashada si fiican marka Turkiga la eego ardayda Turkiga kasoo baxday marka la fiiriyo guud ahaan runtii marka ay dalka kusoo laabtaan waxa ay u badan yihiin kuwo heer fiican ka gaaray bulshada inay u adeegaan waxa ay ku jiraan fiil kasta ayay ku jiraan oo ay dalka iyo dadkaba ugu adeegaan dhanka waxbarashada professor jaamacadaha dhigo waxa ayaa kamid ah dhanka siyaasadda way ku jiraan arrimaha bulshada way ka shaqeeyaan arrimaha bini'aadamnimada ay ka shaqeeyaan ganacsiga khaaska way ku jiraan
لين أول با أرض تركيا كسوق الجيبسي ويكجران. سياس درتت إسبدل كعاتشك تي أو عنى أو قياسي إنه يعي إسبدل لين عوانا أحسن أو قياسي. سفعة. مارك الله فيري أرض تركيا كسوق الجيبسي. رنتي وحبذا أي دلك كسوق كردية وحبذا أي نكقبتان بلشذو ذن وعي كده موقدان أو رنتي وح أسمائين وح عادي عاد أذيك بلشوا عادي عاد وقيم بذن أي سمائين. فرصة ضحى هايستان أرضيذا تركيا كسوق الجيبسي رنتي ويك في عينهن وينكب ذيهن لمبرك كلي ودمتك فرصة ضحى هايستان ضدك ودمتك كسوق الجيبسي وحنا كيني تاس حريرك ولا رتنما يقتضى دار أو دحيا لبض الدل تركيا يصمالي ودحيا لكن ولي باهيد أها وحاسة هرو أشكتي إن تركيا مركا قدها دلك جامعات لحرير تعافماتك كفرتي isbitaal inta badan gudaha aad loo sheegay in caafimaadkiisu wixiisu wanaagsiin laakiin gudaha wali waxaad maleysaa in baahidi loo qabo waxbarashada iyo caafimaadka wali ay jiraan aad iyo aad runtii marka laga fiiriyo baahida ee qabto dawladda Soomaaliya ama bulshada Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeed ay qabaan dhinaca waxbarashada ay u qabaan inay wali ka faa'iideystaan tayada waxbarashada dalka Turkiga inay ka faa'iideystaan ma ahan baahi ay sababeen ama ay dabooli waayeen dadka Turkiga ka soo qalin jibiyay ardayda Turkiga ka soo qalin jibisay runtii si looga maarmo ama loo yareeyo baahida loo qabo waxbarashada Turkiga in loo aado baahida loo qabo si loo yareeyo waxa khasab ah in la helo hay'ado waxbarasho oo aad u tayo badan in la helo hay'ado waxbarasho oo aad u tayo badan ma ahan kaliya mas'uuliyad saaran ardayda Turkiga soo qalin jibisay iyo dawladda Turkiga saaran waa mas'uuliyad saaran dalkeena saaran waa mas'uuliyad saaran hay'adaha dawladdeena saaran waa ka shaqeeya dhanka waxbarasho dhanka ka shaqeeya dhanka waxbarashada ka shaqeeya runtii waxaa lagama maarmaan ah in la sameeyo dadaal wadajir ah oo ku saabsan sidii looga maarmi lahaa in arday Soomaaliyeed ay dibadda waxbarasho u doontaan si looga maarmi lahaa dadaal wadajir ah in loo sameeyo aan dabcan ardayda Soomaaliyeed Turkiga ka soo qalin jibisayna dadaal kasta oo lagu tayeynayo laguna horumarinayo waxbarashada dalka lagu horumarinayo qayb weyn ayay ka yihiin jaamacadda umada ay macallimiin ka yihiin ardayda jaamacadda Turkiga ka soo qalin jibiyay jaamacadaha kale ee private-ka ay macallimiin ka yihiin hay'adaha waxbarashada ay ka shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada ay ka shaqeeyaan qayb ayay ka yihiin hatta ay qayb ka yihiin dowladnimada Soomaaliyeed lahaa hay'adaha waxbarasho ee dalkeena loo tayeyn lahaa loona yareyn lahaa baahida loo qabo in dibadda waxbarasho loo aado sidaas darteed marka ma dhihi karno ardayda Turkiga ka soo qalin jibisay ayaa ka gaabiyay mas'uuliyadooda ahayd in laga maarmo in waxbarasho dibadda loo aado baahidana wali ay jirto maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee qabsada ardayda wax ku barata Turkiga maadaama adiga aad tahay arday wax ku soo bartay Turkiga bal wax nooga xus hal iyo labo caqabadaha ugu waaweyn waan ogsoonahay in qof markii waddankiisa uu ka tago waddan kale oo tago ay caqabado ku imaanayso marka maadaama adigu arday aad ahayd oo halkaas wax ku soo bartay bal noo sharax caqabadaha ugu waaweyn ee aad iyo aad oo maasantaa runtii waa qodob aad u qiimo badan oo in laga dhawaajiyo u baahan si ardayda hadda joogan ay uga faa'iideystaan kuwa soo socdana ay uga gaashaantaan si fiican ardayga Soomaaliga ah marka uu ugu horeyn tago dalka Turkiga waxa ugu horeeya ee uu la kulmay waxa weeye caqabadaha ugu waaweyn waxa ka mid ah koow xagga luqadda oo badanaa caqabad ay kala kulmaan ardayda Soomaaliyeed iyo kala duwanaanshaha xagga dhaqanka iyo cimilada oo kala duwan saddexdaas caqabad ayaa ah caqabadaha ugu waaweyn ee ardayda Soomaaliyeed ay la kulmaan haddii aan faahfaahin yar ku daro inta badan Turkiga marka la tago jaamacadaha waxay u badan yihiin kuwa lagu barto af Turki lagu barto ayay u badan yihiin si fiican waliba si khaas ah ardayda iskool daaqob waxbarasho ku aaday dalka Turkiga sidaas darteed marka ardayga inkastoo luqadda Turkiga aysan aad u cuslayn oo ay qofkii dadaal ku bixiyay ay u fududahay laakiin haddana ardayda waxa ay la kulmaan marka ugu horeysaba caqabad oo xagga luqadda ah ayay la kulmaan taasina maalmaha dambe waxaa lagu daaweeyaa dawladda Turkiga oo iskuulo noo furtay iskuulo lagu barto luqadda Turkiga nooga dhex furtay Muqdisho nooga dhex furtay oo qofku marka uu qorsheynayo inuu tago dalka Turkiga
waxa uu sii geli karaa iskuulada lagu barto luqadda turkiga lagu barto ayuu sii geli karaa si ugu yaraan isagoo aasaasiyaadka luqadda ama bilowga luqadda haysto oo xagga u tago taas daawadeeda waa la sameyn karaa luqadda turkigana dabcan ma aha luqad aad u adag oo waa luqad Soomaaliga marka loo fiiriyo dadka Soomaaliyeed marka loo fiiriyo u fudud maadaama componentiga ay ka kooban tahay luqadda iyo middeena ay ka kooban tahay ee xoogaa iska aga dhow yihiin talabaad ee ah caqabada labaad ee ah kala duwanaanshaha xagga dhaqanka iyo bulshada marka la fiiriyo runtii ardayda Soomaaliyeed waxa ay ku soo koreen ama ku soo barbaareen dalka marka la joogay qaabka bulshada u dhaqanto ama yani sida bulshadeenu u samaysan tahay iyo sida bulshada Turkiga u samaysan tahay oo farq u dhexeeya xagga dhaqanka farq yar u dhexeeyo taas ayaa waxay keenaysaa ardayga marmarka qaar in uu xoogaa ku dhibaatooda inuu la qabsado Turkiga inuu la qabsado waxbarashadiisa inay saameyn taban ku yeelato laga yaabo laakiin badanaa Soomaalidu waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad la qabsan kara meel kasta oo ay tagaan dhaqan walba la qabsan kara sidaas darteed badanaa aada cabasho weyn loogama jeediyo xagga dhaqanka loogama jeediyo qodobka saddexaad oo ah cimilada dabcan dalkeenna waxa weeye waxaan ku noolnahay dal cimiladiisu kulushahay dhul baraha u dhow runtii turkigana waa uu ka duwan yahay sidaa oo waa dhal waa dhul oo dhul turkigana waa uu ka duwan yahay taas oo waa dhul qaboobo ah oo barafka dhacay marka qofka aanan weligii soomaaliya ka tegin waxaa laga yaabaa inuu xoogaa caqabad ku noqoto inuu la qabsado cimilada inuu la qabsado badanaa waxaa jira turkiga marka la tago safaaradda soomaaliyeed iyo waxaa jira ardayda soomaaliyeed oo yacni leh naadiyaasha ardayda leh oo isku xiran magaalo magaalo isugu xiran leh taas ayaa waxay ka saacidaan ardayda cusub ee imaaneysa sidii ay u xalin lahaayeen caqabadaha jira ee ardayda ay la kulmi karaan u xalin lahaayeen inta badanna ma dhacdo caqabadahan aan soo sheegay darteed qof waxbarasho uga haray ama dhibaatadaas darteed qof waxbarashada waxbarashadiisa sii wadan waayo ma dhacdo maadaama soomaalida xag joogta ay yihiin dad midaysan leh naadiyaal waxbarasho oo isku wada xiran ilaa safaaradooda isku xiran badanaa caqabadahaas aan sheegay waa caqabado minor ah oo aada u yar oo aanan saameyn taban oo baburan aanan ku lahayn waxbarashada soomaalida turkiga joogta waxaa la sheegaa shantii sano ugu dambeysay ardada u aadeysa waxbarashada Turkiga oo helaana qaab jaabkooda mise reerahooda ay ka bixinayaan mise qaab ka baxsan oo ah qaab scholarship inay ku helaan laakiin ardadu markay meesha tagaan inta badan waxaa la sheegaa in sidii waxbarashada loogu qorsheeyay dowladda ugu qorsheysay scholarshipka uga faa'iideysay mise reerahoodii inta uga direen xagga uga bixiyeen in ardadu inta badan aysan aadin waxbarashadii laga yaabo in Turkiga ay ka sii tagaan oo ogsoonaha Turkiga hadda waxa uu noqday meel xuduud inta badan dadka hadda aad Yurubta iyo meelaha kale inay ka sii tahriibaan ay u badan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed maxay tahay marka sababta ay ardada Soomaaliyeed xagga taga waxbaranaya waxyaalaha ku qasbaya in waxbarashadii ka tago oo aada inuu ka doorbado inuu tahriibo iyo inuu aado waddamo kale waa maadsan tahay Cabdiraxmaan runtii waxaan rabaa inaan saxo qodobkan ah in ardayda Soomaaliyeed badankood aa dhacday ee Turkiga ka sii tago inaanan aniga haynin xog yani tirakoob sugan oo sheegaya nambarka ardayda Soomaaliyeed ee ka tahriibo ama ka sii tago dalka Turkiga si fiican laakiin way jirtaa qiyaasteeda ma xaqiijin karo jiritaankeeda si rasmi ah laakiin mar walba waa laga yaabaa in niyadda ardayda Turkiga u aadeysa waxbarashada niyadooda inaysan isku mid ahayn waa suuragal waa suuragal in dhammaan ardayda bini'aadam weeye sidii la rabay uguma soo wada baxaan waxbarashada uguma soo wada baxaan waa suuragal in marmarka qaar dhacdo kiisas noocaas la xiriiro laakiin maadaama aanan haynin tirakoob sugan aanan haynin oo rasmi ah waxaa u baahan tahay in baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo sababaha keeni karo waxbarashada Turkiga inay ardayda sababaha aad sheegtay inay ka sii tagaan aad sheegtay runtii inta xogta ahaayo ee aan ogahay aniga
ardayda Soomaaliyeed ee Turkiga u aad waxbarashada waxa ay u badan yihiin badankood haddana dhamaantood ahayn kuwo ka guul gaar waxbarashada ee Turkiga u aadeen ee kuwaas oo dalkooda inta dib ugu soo laabtaan dalkooda wax ku soo kordhiyo adeegyo kala duwan adeegyada bulshada ee kala duwan xaq waxbarashada iyo siyaasada ka qayb qaato iyo waxay soo u badan yihiin waxa kale ku jiro iyo waxa kale ku jiro qaar waxbarashooyinka Turkiga markay soo dhameeyaan isla Turkiga shaqooyin fursado shaqo ka helo ama ganacsiga ka furto sidaas daraadeed marka ardayda Turkiga ku soo waxbaratay waxa ay u badan yihiin arday ka guul gaaray hadafkii ay Turkiga u tageen waxbarashadooda intay dhameystaan dalkooda wax ku soo kordhiyay naftooda anfacay dalkooda inay wax ku soo kordhiyaan dadaal ugu jira waa mahadsan tahay laakiin muddooyinkii u dambeeyay ee ardayda waxay aad uga cabanayeen ardayda markaasi rabtay inay Turkiga aadaan waxbarasho mise adeegyo kale laakiin inta ugu badan ardayda waxbarashada aadayso waxay ka cabanayeen dad ka shaqeeya inay u fududeyn karaan mise fiisooyinkii ha noqdaano mise jaamacadihii ay tegi lahaayeen mise connectionkii inuu deegaankii meesha uu degi lahaay inta badan ardaydaas waxay sheegaan dad markaasi aanan ahayn dadkii saxda ahay in dadkaasi lacagtii ka qaataan goobta haday tagaan ay ku rafaadaan haddii arintaasi maadaama aad arday wax ku soo bartay Turkiga aad tahay arintaasi ma jirtaa oo ardayda Soomaaliyeed caqabadaasi ma jirtaa haddii si jirtana maxaa lagu xalin karaa waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ogaato ama ardayda Soomaaliyeed ee daneynaya inuu waxbarasho Turkiga u aadaan inay ogaadaan Turkiga waxa lagu aadaa sida hore aan u sheegay laba siyaabood kaliya lugaha qaabka koowaad waxa weeye in deeq waxbarasho laga helo dowladda Turkiga deeqdaas waxbarasho oo laga codsado online-ka laga codsado waxa uu leeyahay website laga codsado uu leeyahay waxa uu leeyahay nidaam iyo process loo raacay uu leeyahay waxa uu leeyahay cid loo si dhex maraayo ma jirto waa wax u dhexeeyo ardayga wax codsanaya iyo dowladda Turkiga taas waa mid labo qodobka labaad waxa weeye qaabka labaad Turkiga waxbarashadiisa lagu codsan karo qofka haddii uu rabo inuu helo waxbarasho Turkiga inuu helo oo isaga iska dabarayo haddii uu rabo inuu helo uma baahna inuu u sii dhex maro hay-ado waxbarasho ama agensiyo ama inuu u sii dhex maro uma baahna jaamacadaha Turkiga waxa ay leeyihiin online admission ayay leeyihiin oo ah ardayda waxa ay ku qaabilaan qaabka online-ka ku qaabilan marka hore waxa u baahan tahay inaad kuliyadda aragtid aad xaqiiqsatid jaamacadda aragtid aad xaqiiqsatid kadib jaamacadda aad rabtid magaalada ay ku magaalada aad rabtid inaad jaamacadda aad rabtid aad ka heshid kadib jaamacadda inaad ku sameysid Baaris inaad ku sameysid kuliyadda aad rabtid jaamacadda aad rabtid magaalada aad rabtid kadib jaamacad kasta oo Turkiga ku taala waxa ay leedahay online admission laga xariisan karo looguna talagalay ardayda ajaanibta inay kasoo xariistaan so ardayga Soomaaliga ee daneynaya inuu Turkiga waxbarasho u aado uma baahna in uu u maro dad kale maro hay-ado waxbarasho ama agensiyo ama dad inuu u sii dhex maro uma baahno sidaas darteed mararka qaar waan aragnaa cabashooyin arday Turkiga daneynaya inuu waxbarasho u aadaan laakiin ururo waxbarasho sheeganayo ama dad sheeganaya inay soo dhameyn karaan sheeganaya cabasho ka ah taasna waxaan rabnaa in ardayda Soomaaliyeed aan uga digno in waxyaabaha qaar oo aanan isku hubin ay ka digtoonaadaan oo si aysan hadhowna ugu saarinin jaamacadihi Turkiga ayaana aqbali waayay admissionka ayaana la siiyey fiisiya ayaana loo diiday si waxaas dhan aysan u dhicin qofka marka hore waa inuu u maraa nidaamka saxda ah jaamacadda iyo adiga in lagu dhexeeyo ma fiicna waxaa fiican in adiga waxaad si online uga xariisatid si aysan u dhicin hadhow siisan u dhicin xiriir yani xiriir kuusan u kala goyn oo qof uusan dhexda ugu jirin sidaas darteed waxaa ku waaninaya ardayda Soomaaliyeed ee raxiisaynaysa ama daneynaysa inay waxbarasho u aadaan dalka Turkiga daneynaysa in ay si toos jaamacadaha ula xiriiraan way fududahay inay la xiriiraan intii aanay soo gabagabeyn barnaamijkeena waxbarashada talooyinka ardayda u aadaysa Turkiga iyo kuwa doonaya hadda inay aadaan farintada ugu taragashay aad u gudbin lahayd maxay tahay ardayda Turkiga joogta hadda wax ka barata Turkiga waxaan rabaa inaan kula dardaarmo inay ku sii dadaalaan waxbarashada ku dadaalaan inay waqti badan ku bixiyaan inay ka guul gaaraan hadafka ay u tageen dalkaas oo ah inay waxbartaan waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo in ay sidoo kale ku dadaalaan
إني أمة تلان دل كان إنه أمة تلان سيد أوقو رحت بدن إنه أمة تلان رنتي مركز تركي أجوكتيد وحاطة هاي أما دل أجنبي أمريكا أجوكتيد وحاطة هاي سفير دل كادي دت كادي متلا عيادة وحربينا كل درتار ما إن أي إلى ليان سمعتا دل كود يدتك أي متلان إني إلى ليان أي نحرير في عن أو صاحبتي نمو ليشان دتك أي لنو ليهين wax ka soo horjeeda dhaqamada turkigana ay iska ilaaliyaan si aysan u dhicin isfaham la'aan xagga labada bulsho aysan u dhicin sidoo kale ardayda Soomaaliyeed ee hadda daneeyeen inay turkiga aadaan runtii xaq baa u leedihiin inaad daneysaan marka la fiiriyo heerka tayada waxbarasho ee labada dal laakiin sidoo kale iyagana waxa looga baahan yahay inay u maraan wadada saxda ah inay u maraan inay iska ilaaliyaan inay ku katsoomaan wadooyin aan sax ahayn inay u maraan inay waxbarasho ka helaan dalka Turkiga waxaa laga rabaa sidoo kale inay ku dadaalaan marka hore ugu yaraan ayaga oo fikir ka haysto dalka Turkiga inay aadaan gudahan barnaamijkii waxbarashada aad kala socoteen telefishinka qaranka intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa todobaadkan waxa martay noogu ahaa Cabdikariin Yuusuf Cabdulla wax ka soo bartay dalka Turkiga sidoo kale ah ilma baara madax bannaan oo arrimaha waxbarashada Soomaaliya iyo Turkiga intaan barnaamijkan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo waxaanahay wahdiga dugsiyada waxaanahay wanaaga macallinka waxaanahay wahdiga dugsiyada waxaanahay wanaaga macallinka واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسنينو وابن مينو